waxgaradka gobolka xaysimo ayaa baa ugu diray maxkamadda hargeysa ee somalilan kadib markii ay joojisay eedaysane dil u geystay marxuum kal hore ku dhintay degmo ka tirsan gobolka sanaag islamarkaana ay maxkamadda ceerigaabo ee gobolka sanaag ay ku xukuntay dil kadib maxkamadda sare ee somalilan ee hargeysa ayaa joojisay arrinkaasi waa siday hadalka u dhigeen waxgaradka magaalada taleex oo arrinkaasi ka hadlayaana waxa ay dhaheen sida tan loo jeedinayo maamulka somalilan iyo beero ay xaajada lagaga hadlayo halkani ay khusayso beerahaasoo kale ah beesha cabdixamuud ee habar yoonis oo ah muuse ismaaciil iyo beesha cumar oo ah habar karo shirkan ballaadhan ee gobolka xaysimo uu u dhan yahay ee loogu soo baxay bambaha iyo maxaan ku dhahdaayey taageerada odayaasha ee hargeysa jooga waxaan kaga hadlaynaa dhacdadii foosha xumayd ee ka dhacday meesha la yidhaahdo goof lagu dilay tirsan beelaha soomaaliland qaarkood oo ah cabdixaamud iyo cumar labadaa reer ka tirsan kana dhacday maxkamadoodu ee gobolka ceergaabo ee kadibna hargeysa loo wareejiyey maxkamadda sare ee hargeysa loo wareejiyey ayna gacan bidixeeyeen ninkaa maxkamadda jooga sidiisaba annagu haddaanu gobolka xaysiman nahay kuma kalsoonin maxkamaddiisa mana noomana fadhiyo inaanu maxkamaddaas aanu cadaalad ku helno arrintaas maxkamadda iyo dhacdadii ka dhacday meeshii loola jiray goof ka dhacday dhacdadii ka dhacday maxamed cabdillaahi abshir xaaji diiriye ee lagu dilay goof isagoo wax lagu xoogeystay ay jiri madaxa rasaas lagala dhacay xadareena lagu dilay wax sababaana aana lahayn sabab kastaba ha loogu gabanaya ninkaas halkaas lagu dilay dhacdadiisii iyo maxkamaddii ceergaabo laga saaray kadabategeedii iyo waxa naga soo gaadhay haddarto ayaa shirka kan loo qabtay xukunkii ka dhacay ee labada nin dilka lagu xukumay ayaa sharcigii la qaaday hargeysa laga tegay oo lagu kufsaday waxaan idiin sheegaynaa wixii halkaa ka yimaada maamulka somalilan baa mas-uulka ah sharmaake maxamed shire SBC magaalada taleex